Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa an daawad yaal idil kimba ku soo dhawaada warka Africa Cable TV. Arunta soo dhaxay Johar anigoo Cabdiraxmaan wadani ayaa warka idin soo xusin doona hadii ay weelo kanaal noqdo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maanta kulan la yeeshay madaxweynaha cusub ee dowladka Galmudug. Ardada wax ka barata iskuulada ku yaal magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle oo maanta u fariistay imtixaanka sanad dugsiyeedka 2017-2018. Ciidanka booliska dowladda Soomaaliya howlgallo ka sameeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka beelaha jareerweynaha oo magacaabay wakiil u qalin doona Mareykanka iyo Yurub. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ay u diyaar garowday shirka ka dhici doona magaalada London ee dalka Ingiriiska. Hooyada dhashay Allaah u naxariistay wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta oo dalbatay in cadaaladda la horgeeyo askartii ka dambeysay falkii lagu dilay wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Cabaas Siraaji. Madaxweynaha cusub ee Galmudug oo kulan la qaatay safiirka UK u fadhiya Soomaaliya. Wariyaasha ka howlgala magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle oo kulan ka yeeshay xarigii loo geystay wariye Ismaaciil Cabdulle Sabriye. Xaalad deganaansho oo laga dareemayo goobihii maalmadii shalay ay ku wada dagaalameen Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda Soomaaliya. Daawadayaal, qodobadaasi wixii ku soo kordhay aad warkeena aad ku daawan doontaan ee u diyaar garowga warka Africa Cable TV xaruntiisa dhexe ee Jowhar.